مصطفى جمال oo lix iyo labaatan jir ah ayaa dhigay rikoor cusub kadib markii uu gacantiisa ku qoray quraanka kariimka oo dhan hal warqad oo 500 oo mitir ah waxa uu buuga Lincoln rikoor isku galay inuu dhigay rikoor cusub oo adduunka markii ugu horeysay uuna quraanka kariimka ku qoray hal warqad oo 14.5 inji ah dhererkeedu dhan yahay 500 oo mitir waxa uu abuuray shaqadan quruxda badan ee farshaxanka isagoo isticmaalaya farsamooyinkiisa sare wuxuu ka tagay tuuladooda Bandiboora waqooyiga gobolka Kashmir isagoo socday 46 kilometer si uu shaqadan u qabto isagoo u dhawaanaya caasimadda India ee Delhi maadaama oo dhamaan agabka laga marmaanka sida waraaqaha iyo dahaarka aan laga heli karin tuuladiisa kadib markii uu helay agabkii loo baahnaa waxa uu bilaabay qorista quraanka kariimka isagoo u huray ku dhawaad 18 saacadood maalintii halka uu nasanayay 6 saacadood waxaan 18 saacadood maalintii ku qaadan jiray nashqadeynta iyo qorista quraanka kariimka waxaan ku qaatay 4 bilood oo quraal ah oo aan gelin jiray 18 saacadood maalin kasta 6 saacadoodna waan nasanay ayuu yiri Jamiil kadib markii uu dhameeyay quraalka hareeraha warqadda ayaa la nashqadeeyay taasi oo qaadatay iyana muddo bil ah warqadda dheer ee quraanka kariimka waa la dahaaray waana la nashqadeeyay si looga ilaaliyo wixii xun Mr. Jamiil ehelkiisa ayaa ka caawiyay bilow ilaa dhammaad barnaamijkan waxayna dabooleen dhammaan kharashka ku baxay oo gaadhaya ilaa $2,000 inkastoo ay haysato dhibaato dhaqaale oo badan haddana Alle waxa uu ii fududeeyay arrimaha qaraabadayda sidoo kale aad ayay ii caawiyeen ayuu yiri Jamiil wuxuu bartay farshaxanka keligiis weligiisna ma qaadan tababar xirfadeed waxa uu ka baxay waxbarashada tooska ah isagoo fasalka 9aad ah waxaan markii hore bartay farqorista si aan u hagaajiyo qoraalkayga kadibna waxaan bilaabay inaan qalinka ku duugo quraanka kariimka 4 ama 5 sano ka hor ayuu yiri Mustafa Cali Maxamed oo adeer u ah qoraa Mustafa ayaa u sheegay warbaahinta in qoyska oo dhan ay ku faanayaan kuna faraxsan yihiin guusha uu gaaray wiilkooda